taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xisbiga kulmiya wuxuu xaflad ballaaran oo soo dhaweyna ugu qabtay hotel city plaza ee magaalada burco waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiya xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka heer gobol iyo heer degmo salaadiin cuqaal haween iyo marti sharaf kale waxaa ugu horreyn taageerayaashaasi soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga kulmiya ee gobolka togdheer xasan mataan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya ee gobolka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waa idin soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka gobolka togdheer ama guddiga fulinta ee xisbiga ama xisbiga kulmiya gobolka togdheer meel uu joogada aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafladda quruxda badan leh xisbi mucaaradka wadani xildhibaanadii ugu codkeed iyo tirada badnaa xisbiga wadani ayaan ku soo dhaweynaynaa si uu halkan ugu wareejiyo mulaa muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiyaba taageerayaashiisii iyo beeshiisii uu halkan uga gudoomo gudoomiyaha xisbiga kulmiya xisbi tirada la leeyahay baan idinku soo dhaweynaynaa xisbi miiska aad soo fadhiisanaysaan oo tirada wax ka goynaysaan baan idinku soo dhaweynaynaa xisbi tirada iyo arrinka iyo wuxuu ay naga dhexeeyaan oo gogosha aa qaybtiin qaadanaysaa baan insha allahu tacaala idinku soo dhaweynaynaa waa garab naga maqnaa oo aanu tabaynay maantana cudud iyo caqli iyo maskax intaba aanu ka fulayno waxaan idin leeyahay soo dhawaada waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xildhibaan shiino fallidh oo hogaaminayay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga kulmiya iyo cuqaal maanta waa munaasabad aad u weyn taageeradii aan anigu fikirkii ay ku shaqaynayeen xisbiga kulmiya iyo dowladdu ayaanu qaadanay waxaana ku wareejinayaa muuse biixi cabdi anigoo aan xusbigaygii waxba ka sheegaynin xumaanna ku sheegaynin intaan wada joognayna si wacan aan u wada shaqaynaynay haddee baydankeeda leeyahay iminkana asaliyan aan ka mid ahay oo sharciyan aan xildhibaanku xusbigiisii ka bixi karin laakiin taageeradaydii waxaa ku wareejay xusbi mucaafadka xisbiga kulmiye ayaanu ku soo biiray waxaanu cudud haynay iyo waxaanu haynay taageerayaal iyo maskax ee muruqba markaanu muddo dheer ku jiray talo ku jiray ee aanu gorfayn badan ku jiray waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga kulmiye ku soo biirro anigu waxaan ahay dee xubin ka mida golaha dhexe waa ahma ahna baan ahay waxaan daaran ka cadaynayaa anigu waxaan leeyahay xubintii wadani ka ahaa waan ka baxay golmi dhexana waan ka baxay waxayana halkaa ka hadlay suldaan maxamuud xaaji xuseen iyo wasiirka warfaafinta somalilan cadaani iyo mas-uuliyiin kale waay ka muuqataa runtii muuqaalka waftiga culus ee halkan jooga ahmiyadda ay siinayaan inay ku soo biiraan beeshu xisbiga kulmiye idinkana waxaa laidinka rabaa sidaa aharoon soo sheegteen ee aad maantaba ku celceliseen in taageeradii laidinka bartay ee shantii sano aad siinayseen waxaa kaloo la gaaray barbar soo dhaweynta wadana iga yareeya barbar meel bay gaadhay maanta waxay maraysaa iyadaan xabay ka hadlataan ragiyaad walba istaagaya meel walbana ka hadlaya wixii ay weydiin jirteen de maa qaban karen anaada guubanayay haddaan qabanaya taasina waa taa nin walba waxbaa loo qoraya taarikhda la doonayna maanta inaad annaga noo qorto waxa weeye beeshii ugu horreysay ee mucaaradkeedii iyo muxaafidkeediba goob isugu yimaadeen ee wax naga dambeeya oo iminka aad dib u togataa aanu ku jirin inaanu annagu kow nahay maanta annagaa kow hilowgaa aad soo yarowdeen in badan baanu jabin markaa ninkii ree maxamedshahsakhaale ee warwarhayay hadduu wasiirka yahay hadduu suldaanka yahay hadduu mid kale yahayba maantaad dhacdiidka u jirsanaysa waxaa haray waxa weeye waa hawshii oo aynu gudagalno waxaa munaasibadaasi soo xidhay gudoomiyaha xisbiga kulmiya ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi muuse biixi cabdi waxaanu soo dhaweeyey taageerayaashani waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kalxaaran iyo kalgacantooyo soo dhaweynayaa beesha maanta kusoo biirtay xisbiga kulmiye ee beesha xarbi
وانو آدي آد وصولوين حزب الكلمية وحلوين هاي سودة وادة سودة وادة وحلوين هاينا ورطنينو تلوذاك ايو تلوذا يا حزب الكلمية هاي ايان وصولوين ماهد علي قودر تيفيق عالمي غاستار برعو